dadka isbeshalka ah oo la dhihi karo cid la tartami karta ma jirto. Shaqo wanaagsan ayay qabteenne, waa raadinay xafiisyadooda iyo goobahooda shaqadan ku booqanay. Isbeshal waxaan u jeednaa cid kasta oo qaranka shaqo u qabatay iyo ummadda Soomaaliyeed ay mudan tahay inaan dhiirigelino. Waxaan awoodnaa inaan dhiirigelino, laakiin ma awoodna inaan lacag nadin siino guryan idin dhismo. Taas ayaa dantana ugu qasabtay inaan inta hoolka jishiir idin kirayno aanan dhahno isu imaado, waad mudan tihiin in ladii xuso shaqooyinka aad soo qabateen. Si hordhaca waxaan bali ugu dirayaa guuleystayaasha. Sanadkan waxaan bixi doonaa 25 kategori oo isugu jira inta qayb aan sheegnay. Inta qayb aan sheegnay waxay ka koobayn civil society, dadka caadiga, dadka madaxda siyaasadda lagu matalo, iyo kuwa aan hore uga shaqeeyay siyaasadda waxqabadkooda aan ugu tagnay oo dhahnay sanadkan ayay ahayd sanadkaadi xusilayn. Ilaa 25 maalin ayay furnayd codbixinta. Dadka codka ku yimid forfaytka ah, kadib aan taleefanay email u dirnay, waan raadin waan soo helay. Dadka isbeshalka ah oo la dhihi karo cid la tartami karta ma jirto, shaqo wanaagsan ayay qabteenne, waa raadinay xafiisyadooda iyo goobahooda shaqadan ku booqanay. Waxaan rajayn doonaa haddii aan shaacino inaad dhammaantiin raalli kugu noqon doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin ajiibada codsiga aan soo dirsanay, sida aad u ajiibteen. Mar kasta oon fariin dad u dirno waadna soo ajiibtaan oo wayna farxad gelinaysaa. Way noo furantaa xafladda, waadna mahadsantihiin mudanyaal iyo mar weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. ku soo dhowow Dalo Solutions waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigirkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigirka lagu iibsadana waa sidan: dooro magaalada aad ka baxaysid, dooro magaalada aad ku socotid, dooro waqtiyada aad baxayso, buuxi macluumaadkaaga shaqsiyeed, dooro kursigaaga, oo talaabadii ugu dambeysay dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Dalo Airlines soo kordhisay serviska la magacbaxay Dalo SkyMiles. Waa servis aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaas waxay ku saamaxayaan inaad heshid free ticket macaamiil la soo deg aabka Dalo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-ka. Dalo Airlines waa gargaar ku garab taagan.